barnaamij looga soo horjeeday dawladda Faransiiska ayaa maanta ka dhacay qayb ka mid ah magaalada Muqdisho. Barnaamijkan ayaa ujeedkiisu ahaa sida shacabka barnaamijka ay u muujin lahaayeen dareenkooda ku aadan ficil lagu gafay suubanahaana Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, kaasoo ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Faransiiska. Dibadbaxayaasha ayaa ku qeylinayay erayo ka dhana Faransiiska iyagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay si isku mid ah uga falceliyaan arrintan. كي فرانسيسكا ها ومرتكتكا ها ونبينا عليه الصلاة والسلام وقفي أي ما تردتك ومدى الإسلام كصبحي شعور تلتاتا يوم وجنيان ما تنوحا موجنينا إن شعور تلتاتا النبينا كرو قادينا دينتنا الصلاة والسلام كرو قادينا الله أكبر الله أكبر تقول نعم لنا إسكان دينا في أكل لعنة الله عليك لعنة الله عليك تقول ما الله صوتنا لعنة الله عليك لعنة الله عليك الله أكبر فيك تكون نعم لنا لعنة الله عليك لعنة الله عليك إذا كانت فيك تكون فرنسيس قال لعنة الله عليك لعنة الله عليك فرنسيس قال لعنة الله عليك لعنة الله عليك halkan waxaan isugu nimid kiris gaalada nabigeena diinteena suurad humeynaya oo mar walba u taagan inay diinteena aayaan annaguna aanu fadhinna annaga dad islaam ah ayaguna banaanada ay u taagan yihiin inay diinteena iyo nabigeena aayaan ayaa ka dhiidhinayna shucuurteena muujinayna mar dambe ka dhageysanayna dadka muslimkaana waxaan sheegayna ayaguba shucuurteeda ayaa kristaan ayaa muujinayna annagoo islaam inaanu shucuurteena muujinna banaanka u taagnaan inaan difaacno diinteena qaybo ka mid ah wadamada islaamka ayaa sidaan oo kale waxay u muujiyeen dareenkooda iyo sida ay uga xun yihiin in loo gafa suubanahaana Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Maxamed Ciise Koona, Universal TV, Muqdisho. banaadax ballaaran oo sababay culimada diinka maamulka degmada ayna ka qayb galeen boqolka mid dadka deegaanka ayaa maanta ka dhacay gudaha magaalada Cadaadis ee gobolka Galgaduud. Banaanbaxan oo ah mid laga soo jeeday gif uu madaxweyne Faransiiska Iwan Walmarun u geystay Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ayaa waxa ka dhacay gudaha magaalada, waxaana banaanbaxasha ay ku qeylinayeen erayo ay ugu xigeen afriga diinta uu madaxweyne Faransiiska u geysanayo Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee iyo diinteena suuban. socda leer ay ku soo mareen wadada laamiga ee dhexmarta gudaha magaalada ayaa kadib waxay isugu tageen irda hore ee xarunta maxkamadda galmudug ee Cadaado, halkaas ku gubeen sawirada iyo calanka madaxweynaha Faransiiska Iwan Walmacron. Qaar ka mid ah qayb galay banaanbaxan ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin in Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee iyo diinteena suuban uu caayo madaxweynaha Faransiiska Iwan Walmacron. madaxweynaha galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor iyo madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa si isku mid ah u dalbadeen in xiriirka loo jeero lana hakiyo ganacsiga waddanka Faransiiska. waxaan isku boorinaynaa maadaama aan maanta meeshaan iskugu nimid inaan muujinno xumaanta aan ka xunnahay gaalka weyn iyo gaalada oo dhan oo u aamusan ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam inay aflagaadeeyaan u istaagay maadaamaan u nimid inaan ilaalinno sharcada islaamka ragga iyo dumarku inay gees kala maraan aysan isdhex gelinin degganaan aan muujinno ayaan isku boorinaynaa anna ugu baaqaynaa ummadda muslimiinta gaar ahaan soomaaliya dadka matalaadeeda haya ee madaxweyne cabdullaahi maxamed cabdullaahi farmaajo u horeeyo in uu muujiyo matalaada soomaaliya ee diinta islaamka asagaa matalaya. waa ka soo horjeednaa macron waxaan leenahay hadhaco waxaan leenahay ha guulaysto. waxaa jawaabaa la yiri madaxda islaamka Erdogan ha guulaysto. gudoomiye ku xigeenka degmada Cadaado iyo xogeyaha degmada oo qayb ka ah muslimiinta ka qayb galay banaanbaxan ayaa sheegay in dunida islaamka looga baahan yahay inay ka dhiidhiyaan afraadada lagu hayo Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee iyo diinteena suuban, loona baahan yahay in qof kasta islaam uu ka dhiidhiyo hadallada aflagaadada ah ee laga hayo qaar ka mid ah wadamada caalamka. maanta hadaan lahay raacdaado dhammaanteen culimada diinkeennii dhallinyaradeennii waxbarashada
haweenkeenii dhamaan maanta waxaan isugu soo baxnay dhibaatadii ay sameeyeen dowladda Faransiiska iyo madaxweyne Macron oo ay ku caynayeen Rasuulkeena salaatu calayhi wasalaam Nabi Maxamed mana ahayn markii koowaad ay Faransiisku sameeyeen mar walbana waa wax ay joogto ay ugu dhaqaaqaan dowladda Faransiiska waxaan rabnaa marka inaan cambaareyno waxaan doonaynaa inaan xiriirka u jarno haddaan nahay Soomaaliya waxaan doonaynaa inaan la mataqaanno meel ay joogaan ba aan mataqaanno salaam wax ka qaadno ma raacayno diintooda diinna ka dhigan mayno ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin diinta islaamka ayaa in la raaca mudan ayadaa xaq ah ayadaa ku haboon waxaan leenahay dad nebiga la gaadeeya uma horeeyo Macron uma horeeyo Macron uma horeeyo waxaa jiray kuwa nebiyaal sheeganayay nebigu xilligu joogay oo Musaylimatul Kadhaabiya ay ka mid ahaayeen waxaan leenahay way ku khasaareen damacoodii iyo fakarkoodii qallalnaa oo qaasiga ahaa ayaan leenahay Macron waxaan leenahay nebi Muxammed salawaatullaahi wa salaamu calayhi xaya wa mayitan waxba kama bedeli karta ayaan leenahay Xasan Axmed Maxamed Kilsan TV Cadaad banaan bax looga soo horjeeyay dawladda Faransiiska ayaa maanta ka dhacay qayb ka mid ah magaalada Muqdisho banaan baxan ayaa ujeedkiisu ahaa sida shacabka banaan baxay ay u muujin lahaayeen dareenkooda ku aadan ficilo lagu gafay suubanaha Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee kaasoo ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Faransiiska dawlad baxayaasha ayaa ku qeylinayay erayo ka dhana Faransiiska iyagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay si isku mid ah uga falceliyaan arintan saarna waxay tahay inaan nabigeena calayhi salaatu salaam magaciisa karaa u qaadno hadda waa nool yahay nabigeena waa taagartanaa gaalka ahay waa ka soo horjeednaa taasaan ugu kaliftinaa waddankeena u soo baxna maanta allahu akbar allahu akbar doni meero rasuul diino doni meero nabigeena calayhi salaatu salaam ninkii ku soo cad gudbo dagaalka xignaa dhiigeena u daadinaynaa dad islaamaana soomaaliyeed allahu akbar allahu akbar jeeda kaciyay gaalkii Faransiiska ahaa oo murtidka ahaa oo nabigeena calayhi salaatu salaam u gafay ayaa maanta dadkan ummadda islaamka isu soo bixiyay shucuurteena ay u muujinayaan maanta waxaan muujinaynaa in shucuurteena aan nabigeena kor u qaadeyno diinteena salaatu calayhi salaam kor u qaadeyno allahu akbar allahu akbar dadku naam laana iskandiree fiya kala ana tulay alayk dadkii ilmaha loo soo diray laana tulay alayk allahu akbar allahu akbar iskandiree
Scandinavian to Gunam and Lana to Layale. Scandinavian to Francis Galana to Layale. Francis Galana to Layale. Alcan Wanda Sugunavit. Chris Galada. Navigate Dutan Sura Homeria. Omar will both tag in Dutan Ayan. Another one found another Islam. I am going to banana that you tag in. And I did that you never get Ayan. Ayan Kadidin and Sultan and Mutina. مردم بركه دغه سمينه دغه مسلمه كانوا وحنا شينا ايغو شعورته دايو كريستال اي موجرنا انغو اسلامنا شعورته انا موجنا بنا كانوا تاغلين دفاع لدينتنا قايبه كميده ودمه الاسلام كايا سيدان او كلا وحي اوموجيان درين كودا ي سيده ايغو خنيين ان لو غفسو بنهنا نبي محمد نحاريس ي نبدغليو كركي ساعاته